16 qofood oo Soomaaliyeed oo dalka Raashiya ku xiraa xabsiyada ku jiray oo ay dawladdu u gurmatay runtii waxa ka go'an xukuumadda dan qaran dawladda Soomaaliya in dadkeeda ku dhibaateysan dibadaha oo xabsiyada ku jira iyo meel walba ay joogaan wasaaradeeda arrimaha dibadda oo xilsaaran ay iska xilsaarto dadkeeda meel walba ay joogaan waxa jirta in dad Soomaaliyeed oo ku xirnaa ka yimid tagay Yugoslavia iyo dalal badan oo Belarus maray oo markii dambe tagay Raashiya tagay oo xabsiga Raashiya ku jiray muddo bil ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdhi iyo wiilal isugu jira oo aad ugu rafaadsana meeshaas ay wasaaradda arrimaha dibadda iska xilsaartay iyadoo la fulinayo tacliimaadka uu bixiyay wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar ayaa wuxuu ahaa si degdeg arinta in looga hawlgalo dadka Soomaaliyeed ee dhibaateysan sidii wax loogu qaban lahaa loogu qabto laguna soo celiyo dalka wasaaraddu way iska xirsaartay waaxyaha qaabilsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Moscow sihayaha safaaradda Soomaaliya waaxda Yurub iyo Ameerika oo iyadu lahayd kaalin libaax iyo waaxda jaaliyadaha oo anigu aan ka socdo oo lahayd dadkan dibadaha ku xiran migrantiska sidii wax loogu qaban lahaa saddexda qaybood oo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan ayaa iska xilsaaray oo wasiir dowladuhuna uu ahaa uu geed fadhi u ahaa arrintaas uu isagu xiriiriyey oo uu waday oo qorshaha uu gacanta ku hayay waxa maanta oo sabtiya alxamdulillah rabbil caalamiin soo gaaray magaalada Muqdisho 14 maxbuus oo ku xirnaa meesha oo ay wasaaradda arrimaha dibaddu dib u soo celisay oo 4 dumar ahaayeen gabdha ah iyo muxuu ahaa inta kale oo rag ah waxaa gooni ahaa laba kamida oo iyagu tigirkooda gooni loogu jaray oo la geeyay Hargeysa oo Moscow Addis Ababa Hargeysa ka degay aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa inta hay-adood ama qaybood ee wasaaradda oo arintaa ka qayb qaatay waxaan u mahadcelinaynaa wasiir dowladaha arrimaha dibadda oo arintaa si gaar ah isaga xilsaaray nagalana shaqeeyay gacanna nagu siiyay sidii dadka loo soo celin lahaa waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo dowladda Soomaaliyana ay ogaato in dadka Soomaaliyeed baxaya ay jiraan xafiisyo ku yaala magaalada Muqdisho oo tigidhada gooya siday ayagu noo sheegeen oo dadka tahriibiya oo tigidhada u jaray oo lacagihii ay ku shubeen bangiyada oo iyagu sidaa wax ku dhoofiya dadkana u dira meel ay ka jirto hubanti la'aan iyadoo aan la xamili karin xilligan qabowga ka jira Yurub iyadoo ay ka sii daran tahay Moska iyo Raashiya iyo ay ka sii xag jirto ayaa dad Soomaaliyeed oo tigidho iyo ka shaqeeya ajensiyo ay tigidho u goynayaan oo dirayaan dadkaasu waan ka diyaarinay xafiisyada tigidhada u gooyay telefoonadooda iyo ciwaankooda waxaan la wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya haddii Allah idmo waxaan la wadaagi doonaa madaxda wasaaradda waxaan la wadaagi doonaa cid kasta oo ay qusayso si dadka Soomaaliyeed ee la dulmay ee xoolahoodii la dhacay loogu celin lahaa xuquuqdooda waxaana looga qaban lahaa ejensiyada iyo xafiisyada dadka dhoofiya oo dadka Soomaaliyeed u dira meel aynan dalkoodina ahayn dadkoodina joogin xaqna ayan u lahayn inay iyagu dad dhoofiyaan waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan dowladda Raashiya ay noola tacaawantay markii ay dadkii la xirxiray ogolaanshihii u sameysay iyo sidii ay u dadajiyeen oo aan u geeyeen xabsiga gaar ee dowladda Ruushkana waa u mahadcelinaynaa waxaan ka mahadcelinaynaa dadaalka ay sameysay muxuu ahaa safaaraddu runtii dadku tigidha laga cunay lacaga laga qaaday lacagahaas oo dhan ejensiyaalba isticmaalay koonadoodii baan haynaa iyagii baa diyaar u ah inay wax walba cadeeyaan waxa la hayaa lacagihii ay ku goosteen koonadii ay lacagaha ku shubeen waxaan rajayn doonaa waxaas oo dhan in wasaaradda arrimaha dibaddu ay u gudbin doonto hay-adaha ku lug leh ee quseeya in loo gudbin doono si dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda loogu celiyo la dulmay kuwa waxa sameeyeyna loo horgeeyo sharciga
إن لونا مريو إن حق أي حق أوليهين آدي آد وحنو مهد علينا يا تلفزيون كقارن كصوماليات أو يسوق مر والبجرب تاجن إن دتك الصوماليات إن لنا شقية إن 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 واحدا إن إيربوركا أو يدو مر والبهيج النوع هذانا وزارة أريمه دبده وحبذنا إن لقبته إن لنا شقية مركا إن وحن رجينا يا إن دتك إن وزير دولة أريمه دبده ومركا عن وربحنت السينو إن جوان لقى جاري دانو حفيزيا دتك دوفية أو دبعتك وهي دتك الصوماليات والعجها كقاعدنا يا oo diraya een runtii dadkii yimid een aad bay u sheegteen dhibaato farabadan laakiin waxay ku faraxsanayeen oo aad ugu faraxsanayeen in ay dareensantahay dawladda Soomaaliya in dadka maqan yahay waxay ku faraxsanayeen in ay dalkooda dib ugu soo laabteen waxaan leenahay een mahadiyaha ka gaadho een dadaalkaas la bixiyay aad iyo aad waxaan u soo dhaweeyneena oo anagu mar walba aan u taaganahay hadana wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga in dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku dhibaateysan إن قاردها دون كمل والبيجوجان إن سفارتها الصومالي إسكحل سعران ولا السعودان حكتنا إيه هلان كدمنا سيدا وجوها بون